maanta waxaana looga yeedhay xarunta golaha guurtida oo saddexda xisbi qaranba u yeedhay waxna naga weydiinayay ra'yiga iyo talada xisbi walba gaarkiisa ee waxaanu ka qabno doorashada golaha wakiilada ee xilliga ay ku habboontahay in la qabto inagu xisbiga kulmiye haddaanu nahay waxaanu diiday runtii talada iyo fikradda iyo go'aanka annagu aan xisbi ahaan qabno muddo badan aad miidiyaha ka maqlayseen ee ah doorashada golaha wakiiladu aad bay inoogu muddo dhaaftay waanay jiitantay in badanna dib baa loo dhigay sababa ay yeelatayba ama sababayba inaanay 2019 imika aan ku jiro aanay dhaafin xilliga lagu qabto ayaa xisbiga go'aankiisu runtii yahay xisbiga kulmiye go'aankayagu yahay taladaas ayaanu u sheegnay golaha guurtida aanu nidhi xisbi ahaan go'aankayagu waxa weeye in doorashada golaha wakiilada 2019 hadda aan ku jirto dabayaaqadiisa aanay nala dhaafin taasi oo dalkeenna u dana taa oo adduunyada indhaha inagu haysaa ee arkaysa inay doorashooyinkoona muddo badan dib u dhaceen ay aad inoogu waaninayaan tala inagu siinayaan doorashadaas inaanay sanadkaa inala dhaafin marka runtii go'aankaasoo anagu xisbi ahaan kaanu qabnay ah saddexda xisbi qaran go'aan aanu isla qaadanayna ahaa markii aanu aragnay inaan March 2019ka doorashadu xilligii loogu talagalay ay dhaafayso oo dib uga dhacayso inaanaan dhaafin 19ka ee aynu ku hayno 2019ka 2019ka aynayna dhaafin akhirkeeda marka golaha guurtida oo runtii golaha leh marka ay doorashadu waqtigeeda dhici weydo cidda taladeeda leh ee go'aanka dambe loo geeyo iyagu markaa muddada ay doorashadu ku la qabanayo go'aamiya iyagoo eegaya duruufaha dalku ku jiro iyo komishanku sidoo wax u qaban kariyo xisbiyada taladoodaba eegaya ay go'aan qaataan waxaanu runtii u keenay taladii iyo go'aankii xisbi ahaan annagu aanu arkaynay in dalka dantiisa ay ku jirto wanaagiisu oo ah in doorashada muddadeeda aanay 19 dhaafin golaha guurtidu haddii warqadii madaxweynuhu soo qoray oo weli ka go'aan qaata wixii aad xaqidin ku leedihiin go'aanka xisbigayagu inuu yahay inaan doorashadaas 2019 aanay dhaafin marka runtii taasi wax naga weydiin golaha guurtidu intaasaanu u sheegnay miidiyahana intaasu baan u sheegaynaa in go'aanka xisbiga kulmiye uu yahay doorashadaas aad bay noogu soo jiitantay inaanay xilligaa inala dhaafin 2019 inagoo gacmaha haysanna aynu qabsanno oo aynu qabanno oo aynu ilaahay intaan la kaashano adduunyadana ma taqaana waxaynu uga baahannahay iyo waxayna inagala qayb qaadan karayaan aynu weydiisano inagoo gacmaha haysanna runtii doorashadaas waqtigeeda ku qabanno 2019 guurtida markaa waxaanu ka codsanay maadaama ay go'aanka ugu dambeeyay iyagu leeyihiin sharciyan inay go'aanka tixgeliyaan oo ku tixgeliyaan rabitaanka shacbigeena rabitaanka xisaabta qaranka rabitaanka xukuumadda ay ku tixgeliyaan oo intuba odhanayo ama uu yahay inaan 19 doorashada sayn aad iyo aad baad u mahadsantiin cabdicasiis Soomaali waxa jirta ilaa marka inta la og yahay waxa hadalaya in loo kordhiyo golaha wakiilada Soomaaliya golihii deegaanka iyaga maxaa loo qorsheeyay golaha deegaanku waa runtii isaga laftiisu uu muddo dhaafay waa run laakiin markaad eegto hawsha golaha guurtidu sharcigeena iyo say ugu qoran tahay dastuurkeena ama xeerarkeena ugu qoran tahay oo ka duwan yahay golaha deegaanku ka duwan yahay waxaanu shaqabnaa isaga laftiisa yani in si degdeg loo qabto waayo golaha laftiisuna waa golo isaguna waqtigii loogu talagalay runtii dhaafay doorashooyinkuna runtii inay qabsoomaan danbay dalka iyo dadkaba u tahay oo kuraasta haddii lagu fadhiyo inuu laga kici waayo ciibtooda badata runtii marka in isbedel yimaado golayaasha doorasho timaado golayaasha joogaana golo walba isaga jecel in golo kale oo la doortay uu bedelo runtii cabdicasiis Soomaali waxa jirta dunuuf fara badan baa ku xeeran doorashada iyadoon laga heshiinin saami qaybsigii iyadoon xisbiyadu heshiinin haddii aad ku soo ururisaan 2019 doorashadaas waxa dhacdo laakiin dunuufihiina aan waxba laga qaban maxay faa'iido ku jirta haddaan laga heshiinin sidee bay dhacaysaa in loo qabto inaan 2019 doorashadu hay noo dhacdan ilaahdo inuu ku heshiinaa heshiiska madaxiisa ah ayaa guusha ah
sida taa looga heshiiya kuwa kalena looga heshiinaya wixii dadku ay si wanaagsan uga wada hadlaanna la iskuma diido waad ogeydeen 2005 golaha maanta jooga oo anigu aan ka mid ahaa xilligii doorashadiisu ay qabsoomaysay haddaad xasuusan tihiin duruufaha maanta yaalla duruufo ka adag baa yaallay waxaan xasuusanahay labadii gole xilligaa joogay golihii gurtiga golihii wakiiladu ee xilligaa joogayba doorashadii 2005kii wakiiladu ma qabsoomi kartay ku asixiyeen tuusen madaxweynihii xilligaa joogay maxkamaddu u gudbiyey doorashadii 2005kii wakiiladuna sidii bay ku dhacday golo la doortayna ku yimid go'aamadii kuwa lamida loo baahan yahay doorashadan way qabsoomaysaa ilaahay idamkii wax kasta oo dhexdeena yaalla waa laga heshiinaya hadday tahay saami qaybsi hadday tahay wax walba marka saa la wada fadhiisteen runtu ay timaado in laga heshiiyo marka anagu waxaan qabaa oo xisbi ahaan aanu qabnaa waxalaaliyo waxa ku gadaaman hawl ee doorashada ku gadaamanba waxaynu wax ka qaban karnay inuu yahay waa markay qalbigeena ka timaadeen inaan wax ka qaban laakiin abdi casiis xisbiga mucaaradka wadani wuxuu ku adkaysanay komishanka la qaato sidee marka doorashadu u qabsan kartaa waa go'aanka xisbigooda waxay yiraahdaan uu madax bannaan taa iyaga ay dhigay anigu ma aqoon marka su'aasha iyaga weydiin laakiin anagu waxaanu qabnaa komishanka qaranku waa komishan qaran waa institution doorasho qabtay oo doorashadu qabtay lagu ammaanay oo xil waajibkiisii gutay cid kala diri karto sharcigu siinay kala dirtaana ma jirto sabab lagu kala diraana ma taalo anagu marka institution qaran in la tixgeliyo u baahan inuu yahay ayaan u aragnaa haddaad akhridaan shuruucda dalkeena oo dib u eegtaan taariikhda komishannadeena iyo taariikhda komishan oo dhan komishanku sidiisaba uu ka madax bannaan yahay waa institution madax bannaan si loo soo xulo cidda soo xusha sida ay xilalkooda ku waayaan xalaali waxaasoo dhan ba shuruucdeena ku qorin dib u eega hebel baa saale iyo heblaaya saale iyo xisbaa saale maaha xeerkeenu muxuu leeyahay wey taana runtii anagu waxaan qabaa komishanka qaranku doorashada way qabteen adduunyada ku amaantay marka inagan doorashada wada galay laga tago adduunyada ku amaantay kale ee dhexdhexaadka inoo ah marka hawl bay leeyihiin cid walbana hawl bay leedahay cid walbana hawsheeda way u madax bannaantay laakiin dareenka uu ka qaba xisbiyada ka mid ah institutionada qaranka mid ka mid ah wuu madax bannaan yahay haddii xisbiga wadani uu doorashada geli waayo labadiina xisbi waa sidoo wada jirka waxa soo saarteen in uu geli doono gaar ahaan xisbiga u cudwiyo marka international community sidee loo arkaya hadday dhici weydeen sabxaa su'aashu adeer waxa weeye doorasho inuu xisbi diidu geli waayo saw dhici kartaa taa waa inaad weydiisaan xisbiga ilaan maanta waxa la dooranayaa golo wakiil la dooran maayo saddexdii qof ee shalay tartamay maanta tartami maayaan waxa tartamaya golo wakiilo oo saddexda xisbiba مثلا golaha wakiilada 28 xubnooda gobol walba rag wada ilmaadeeraha ka tartami doono saddexda xisbiba marka in doorasho golo wakiila la qabto haddaan tii madaxweynaha anigu ku tartamayay bad iyay maalinteeda dhaafin aan leeyahay maxaan u leeyahay doorashada wakiilada weligeed ba dhicin mayna xumaan ahayn maana caqli xumaan ahayn golaha wakiiladu maanta wuxuu joogaa 13 sanadood ee ka badan 2005 kii baa la doortay 2010 kii buu ku ekaa way haddaynu mar walba ninka gudoomiyaha xisbiga ee murashaxa madaxweynuhu doorashadiisa uu ka fuul yeelo oo taa isagu galaya uu priority-ga siiyo kuwa kalena uu yiraahdo maya xilliga doorta ma sax maaha markhaatina ummadda ka shacbiga ka adduunyada ka marka runtii taa annagu waxaanu qabnaa saddexda xisbiba intay diyaar garoobaan inay galaan saaxadu way furan tahay وانا ترتن يعني dad walaal ah bal hada taariikhda dib u eega 2003 markii doorashadii madaxweynuhu ay dhacday Axmed Silaahi 80 cod baa laga badiyay komishankii doorashada qabtay ee 80 cod kaga xukumay Axmed Silaahi in laga badiyay 2005 doorashadii golaha wakiilada iyaga qabtay labada xisbiye mucaaradka iyo kulmiye xilliga iyaga aqlabiyadii laba markii la isku geeyso aqlabiyadii ka helay qoladii xisbul xaakimkii udub marka hadday maanta doorasho madaxweyne noo dhacday oo lagu kala calaf qaaday oo cid ku soo baxday oo qadar iyo nasiib ay tahay iyo tartankaba sideedaba marka la tartamayo doorashada macnaheedu waxa weeye waana qofna ka qosay qofna ka yani ka nixsaway doorashada looma qabto in laba madaxweyne saddex madaxweyne saaq fadhiistaan inuu nin kursiga ku fadhiistaan loo qabta marka taasi way dhacday waxba go'aan baa ka dhacay arrinta imika taalaana waa golaha wakiiladana waxa dalkeena dan u ah inay doorashadaas qabso saddexda xisbi soo